dagaalada beeleedyadan dhex maray labada maleeshiyada ee maamulkaasi oo dhowaan ka socda duleedka magaaladaasi Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa inuu sii xoogaysanayo islamarkaasina ay dad badan ku dhinteen isaakana uu halkaasi ka socdo. Sida ay sheegeen dadka deegaankaasi, dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa gobolkaasi, waxaana la isku adeegsanayaa hubka fudud iyo ka culus. In ka badan 50 qof ayaa lagu waramayaa inuu ku geeriyooday colaadda muddada isbuuca ka gooneed duleedka gobolkaasi ee caasimadda ku meel gaarka maamulkaasi Jubbaland ee Kismaayo. Dadka dhintay ayaa waxaa lagu soo sheegay inay isugu jiraan dad shacab ah iyo dhinacyada dagaalamayaasha. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in colaadda weli taaganay salka ku hayso duldaaqsimeed iyo aanooyin la xidhiidha qabiil. 10 loo dhaawac ah ayaa la geeyay isbitaalka guud ee Kismaayo. Colaaddan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay saaka mar kale ka qaraxday, isla markaana dhacday in ay wadaan hubab urursi xoogan. Maamulkaasi Jubbaland ayaa la sheegayaa inay dhowaan ciidamo u direen deegaankaas. Dagaalku ka socdo balse weli kuma aysan guuleysan inay joojiyaan dagaalkaasi. Xamse Dabare, Star TV.